xogeyaha guud ee golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdirasaaq Saciid Ayaanle oo shir jira ay ku qabtay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in golaha ayaa waxa uu ku wargeliyay golaha wakiilada inay dib ugu soo laabtaan golahaasi si ay u qabtaan hawlihii u yaalay caadiga ahaa iyo kulamo muhiim ah oo maalmaha soo socda ay golaha wakiiladu yeelan doonaan. Ujeeddo waxa weeye wargelin muhiim ah. Waxa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu wargelinayaa in kalfadhigii afraad ee caadiga ahaa uu furmi doono 05/09/2022 maalinta Isniinta ah saacadu markay tahay 8:00 haddaba waxaa mudanayaasha lagu adkeynayaa kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwa fasax haysanba inay maalintaas ka soo qayb galaan fadhiga uu ku furmayo kolfadhiga afraad iyagoo ay golaha yaalaan arrimo muhiim ah iyo shaqadii caadiga ahayd ay goluhu yeelan doonaan. Ogeysiintaasaan jecelahay daadiin saxaafadda inaad gaarsiisaan xildhibaanada waa kolfadhigii afraad weeye goluhu yeelan doono. Adoon salaam.